wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday xogti saddexdi maalmood ee ugu dambeeyay taas ay wasaaraddu sheegtay in saddexdi maalmood ee ugu dambeeyay baaritaan lagu sameeyay 110 qof kadib markii 110 kaasi kiis laga helay 73 kamida waxaana sidaas si shaaciyay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Umar Cali Abdullahi Badi waxaana wasiirku sheegay kadib markii wasaaraddu saddexdi maalmood ee ugu dambeeyay ay baaritaan ku sameysay 110 qof laga helay caabuqa COVID-19 ama ba coronavirus 73 kamida saddex kamidina ay geeriyoodeen waxaana wasiirku sidoo kale uu sheegay isla marhantaan oo shacabka la wadaagay xaaladda caafimaad ee ugu dambeysay ee dalka la xidhiidha caabuqa COVID-19 walaaltiin saddexdi cisho u dambeysay maanaan shaacinin waa misraacinay saddexda cisho ma dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyey waa 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan sababto waxaan ugu talagalay inaan hadda tirooyinka marna dhameyno caasimada marna gobolada aan hormar israacino dadka marka la eego waxaa xanuunka laga helay 73 qof afaanu xanuunka ka ognay waxaa laga helay 13 qof oo macnadu ahayd 145 marka isku ururinta waa tiro badan laakiin marka laga hadlayo maalinlahaa waa lagu badan yahay intaa waxay raaca dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la meelaa ama la kulmay ama lahaa calaamado yimiday ee doonaya in lagu qaado oo la hubiyo taa macnadu waxa weeye 73 qofba weli ma oran karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa lagu qaaday meelo kala duwan laakiin dad inta badan ama tixraac iyo dabagalkeeda ku helay ama ordad iyo laftooda calaamado laga helay laakiin taa macnaheedu waxa weeye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 400 laga helay waa tiro badan oo u baahan inaynu fahmno inay tahay khatar aada badan ma jirto waxaa kaloo jira waxaa jira dhimashada waa 3 qof 2 qof oo kamid ah ayaa kamid ah 110 qofna waxa weeye dadkii hore ku jiray cisbitaalka Dalyeer dhammaantood waxaa leenahay inaa Allah weyn ay ilaahay raajicin ilaahay naxariisto maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen ilaahay baa u dooray waana shuhado sida ay culimadu noo sheegeen qofka ku dhintay xanuunka noocan oo kale waa shahiid waa ahlu janno ehelkooduna waxaa leenahay sida iimaan iyo qarankaba iyadana ilaahay subxaana wa tacaala dambigoodana inuu dhaafo jannadiisana uu ku casuumo ayaanahay wadinina waxaa kaloo jira dadka 3 qof ee dhintay waxaa ku jiray qof da'yar oo 24 jir arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu ka reebo ku ekeen dhimashadiisa dadka waaweyn laakiin dadka yarana ay ku dhici karto kulli arrintaas waxay u baahan tahay taxadar dheeraada dadkeenna marka la eego 1577 wax ku dhow ayaa ka yar da'da 500 jirka ah marka taa macnaheedu waa arrin khatara dadka da'yarta markaa dadka weyn ee gudbinaya iyaga laftooda inay ku dhacayaan dhibaatooyin dadka waaweyn la siman yihiin taana waxaan ku talin lahayn in arrintaasi dhig loo yeesho oo la islaaliyo muxuu ahaa arrinkaas waxaa kaloo jira marka da'da la eego 72 qof oo kamid ah 73 ayaa da'da u dhexaysa 20 ilaa 40 kan ku dhaco ee u baahdo in la siiyo oxygen tiro badan oxygen u baahanayo xaaladda baan dirsanayaa 300 waxaan aaminsanahay maalmaha dhow ee soo socda soo gaarayaan waxaa kaloo maqan 3 mashiin oo kuwa dhaliya oxygen tiro ku waawira oo laba ka mid ah shirkadda dahabshiil ay keenayso nimo iyo hinti wasaaradda caafimaadka ee horeba u dalbatay oo isagu soo socda soo dhowba intaa marka la isku geeyo waxaan aaminsanahay arrintaasi inay tahay arrin xalkeedu u dhamaystiran yahay waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa iyaduna ku deeqday lacag lagu talagalay ilaa 500 haamood oksijiinta ku jirtay lagu iibsan karo oo ku wareejisay cisbitaalka guud ee Hargeysa arrintaasina talaabo fiican waxaana ka codsanaynaa dhammaan degmooyinku in isku tashigaasi yimaado oo dowladda hoose iyo gudiyadii qaran ee la sameeyey gobolladooda hawsha ka hawlgalaan si aynu nafaha dadkeenna iyo inagu isku badbaadino haddaba walaal waxa jira caqabaduhu ma yara soo taaday waxa ka iman karaan kow wacyigelinta wacyigelinta maana yareysan ama ha noqoto radio ama ha noqoto TV ama ha noqoto fariimaha la isku diro ama ha noqoto booyanka la taagayo ama telefoonka soo dhacaya ama abdaraaca soo mar walba aynu fariimaha dadka ku xasuusinayno tallaabooyinka iyo nidaamka isku ilaalin lahaayeen intaasoo la sameeyo haddana wax dareemaysa dadku inaanay weli inaanay wacyigelintii aanay u hoggaansanayn Osmaan Cabdi Axmed Karile Kalsan TV Hargeysa.